halkani waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz jawhari nabaaxigeeda. Barta internetka aan ku leenahay cityfmsomali.com. Waa maalintii Isniinta 9ka bisha koowaad sanadka 2020ka. Qodobada barnaamijka Saaka ee Soomaaliyad ku dhigeysan doontaan waxaa ka mid ah: waxaan u nimiday howl shaqo muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelloon 6-ka cash. Wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha goboladka Hirshabeelle Cali Guulaab Xuseen oo gaaray magaalada Muqdisho. Ayartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yiraahdo xajirka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay ciyaarihii ku soo dhamaaday gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inta aad hoggaaminayso umadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan. Cumar Finish duqa Muqdisho oo sheegay in ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annaga maamul ahaan iyadoo qayb aan ka nahay intaas baahiyaha oo aad ka waranteen oo dhan waxaa maaragtay noo gaar ah. Iyo gudoomiyaha Dhuusa Mareeb oo sheegay in ay garab siinayaan ama garab istaag u muujinayaan dadka sida iskutashiga ku dhisanaya deegaanadooda. Kuwaasan waxay ahayeen qodobada barnaamijka Saaka ee Soomaaliya. Inta ka horreysa warka caalamka. Aad baad u mahadsantahay Maxamuud. Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha khilaafka ka taagan yahay ee doorashada, waxaana shirkaasi oo muddo saacado badan ah socday markii dambe ku biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Niise Fahad Yaasiin. Waxaana kulanka ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ku hurgudban hirgelinta hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe oo ka qayb galay munaasabada sanad guurada labaad ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniha ayaa sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay sal u tahay arrinta gobolka Gedo, muhiimna ay tahay in xal laga gaaro. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu la yimaado aragti caafimaad qabta oo lagu xalin karo xaaladda halkaasi ka jirta. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxa uu ayax fara badan ku habsaday deegaano hoos yimaada magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo degmada Mahada, iyadoo oo ayaxaasu uu baabi'iyay dalagyo dhowr ah. Beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ayaxani uu dhibaatooyin fara badan uu u geystay dalagyo u beernaa, isla markaana lagu arkay inta badan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo degmada Mahaday. Waxa ay sheegeen in beero badan uu ku habsaday ayaxu, sidoo kalena ay isku dayeen in ay ka hortagaan ha yeeshee ay awoodi waayeen. Waxaana ay ugu baaqeen madaxda maamulka Hirshabeelle in arrintaasi wax laga qabto. Ugu dambeenna, saaxiibyaal, madaxweynaha xilka ka degay ee Donald Trump ayaa sheegay in uusan ka qaybgali doonin xafladda caleemsaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo dhici doonta sida uu qorshuhu yahay 20-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2020-ka. Hadalkan ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka kadib markii xayiraadda laga qaaday. Waxa uuna yiray, dhammaan kuwa iga codsaday kama qaybgali doono xafladda caleemsaarka ee 20-ka bishan Janaayo. Guud ahaanna waxaa intaasi iga eeg saaxiibyaal wararkii caalamka. Markana waxaan dib idin kugu celinayaa Maxamuud Cali Cumar Daacad iyo barnaamijka Saaka ee Soomaaliya. Maxamuud. Sida hordhac warkaad ku maqlaysiinba, wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guulaab Xuseen ayaa maalinimadii shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cumar Guux ayaa sii dheereynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaabe waxa uu maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdigan uu hoggaaminayay madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, iyo xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale. Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaabe ayaa ka mahadceliyay soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka Muqdisho.
وحانا انتا جرته هيرشبه اللي او شيغي ان لحاليه دباتو ينبادن واي كمي ديهين علاد بالي ديو كرد عاي غيبو كمي دا شبه اللي دا دحايو هيران انتا ديمانا الحالين دونو سيدا وهادل كوردقاي وحان اوني مدهي هولا شاقو مدداس كوبان اي جرته هيرشبه اللون لحدك عشر دمبين الهي وحو نغو قوليهي علادا كجيري دقم عادله ومد افر سنا جيري انان حالي سين نبدقليا ان كسو قناندنو حفلة دو دينا ان دقنو walaalaha sunna way su tanaasuleen waana uga mahadcelinayna xaqiiqda sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen ilaahay ayaan uga mahadcelinayna si nabadgelyo ah ayayna ku soo dhamaatay gogoshaas oo is afgarada waxayna balan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jaceylka iyo wixii ka dhaxay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay balan qaadeen anaguna hadii ilaahay raali ka noqdo inta dhama waa sii wadi doonaa sida wada ogsiin si wada ogtihiinba qorshaheena koobad anaga wuxuu yahay dadka umada ku nool dowlad goboleed Hirshabeelle cid kasta wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an gogoshaas 4 sano dhibaatadii taagneed xalan soo gabagabeeyney kuwa kale qorsheyno ugu jiraan meel kasto ee khilaaf ka jiro kamida state kaasna insha Allah hadii la raali ka noqdo gogolaan dhigi doona dadka walaalaha si abnigooda horumarkooda uga shaqeeyaan iyo kalsooni iyo isjaceel ku wada shaqeynayaan rajaynayna inaan googlo badan u dhigno hadii ilaahay raali ka noqdo qorsheynuna waa kaas ee waxaan rabnaa state kaas oo doorashada labaad uu galay cid kasta ee wax tabanayso haday tahay mid siyaasadeed iyo haday tahay mid bulsho intaba waa la fadhiisanayna tabashada ay qabaana waa ka qancinayna waliba si tanaasulad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonaa hadii ilaahay raali ka noqdo waa safarkii ugu horeeyay ee Muqdisho uu ku tago waa safarkii ugu horeeyay ee Muqdisho uu ku tago Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabeelle Umar Guux Raadiyo iyo TV ga City Jawhar Maasiinad Umar Guux madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda ay lahaayeen ciyaarihii ka dhacay gobolka Banaadir oo ay marti gelisay caasimadda Soomaaliya Abuukar Cali Maxamed Abuukariire ayaa siyan baqadaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooyada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaaruhu ay yihiin istaxgalka bulshada ay waxyaabo fara badan daawo u yihiin isagoo tilmaamay in dalkeena uu yahay dal amni ah balse magacyo aan habooneyn loo bixiyay madaxweynaha ayaa dhanka kale shaaciyay in dalka uu la galay qabiil taasina uu sheegay in ay tahay waxa aan kaga hormari la'nahay dalalka dhigeena ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in ciyaaruhu ay daawo u yihiin waxyaabaha maandooriyaha ah ee dalyarada intooda badan ay ku badan yihiin isticmaalkooda isagoona dhanka kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimada wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa annaga umadeena ee Soomaaliya ee dalkeenaba runtii waa dal wanaagsan dadkeenu waa dad wanaagsan laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah ayartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yiraahdo xag jirka oo dhalinyaradu inay ku mashquulaan ciyaaraha oo ay ciyaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca ugu horeeyo xag jirnimada qabyaaladda kama sokeyso xag jirnimada qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah laakiin caado iyo dhaqan noo ah dhaqankaasi caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed muqadaraadka wuxuu u yahay daawo maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqadaraadka ah oo maandooriyaha ah inay ku mashquulaan ciyaaraha iyo entertainmentiga waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah ciyaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah waxaa ugu horeeya ee la oran karaa midnimada ciyaaruhu
واستان من نمو أو مجتمع أن يكون سكينايا إسبرايا ورالينايا أي سدحق الأيان أبوكر علي عدابي أبوكر ياري راديه يو تي في قسيتي مقالة جوهر ما سنت أبوكر عمر محمود محمد عمر فينش دوخة مقدشو عيا واح وشيغي إنه يقرب تاقيهين أما يقرب ستاق أمو جنايان ما ملقوات كاهير شبال أما دولة قولات كاهير شبال أوهو قايمين يعال قود لاب حسين عمر قوح يا مرة بات سيان بقاضية قدوم ياها قبل كابنادر أهنا دوغة مقدشو عمر محمود محمد عمر فينش أيا وحا وشيغي إن دادك الرير مقدشو أي ديار ويهين قرب استاقة دولة قبلات كير شبال لا أوهو قايمين يوم دحوين علي عبد الله حسين علي قود لابي عمر فينش أيا شيغي إن دمان بلشيدة قبلك أي كفر حسين يهين إماتك على قود لابي مقدشو isagoona dhanka kale soo hadal qaaday inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin masuuliyiinta dawlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynahooda oo markiisii ugu horeeyay oo tan iyo markii xafiiska uu yimaaday gaaray magaalada Muqdisho baad salaam waxa sharaf noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno garoonka caalamiga Aden Cade ee madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Hussein oo runtii ah markii ugu horeysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas'uuliyiinta qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle madaxweyne waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo raalina looga yahay mas'uuliyadda lagu doortay waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inta aad hoggaaminayso umada reer Hirshabeelle in intaano dhani ay garabkaaga noqon doonaan min qaran gobol ila degmo biidnillaah umada ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas'uulkoodi ahay waxay taagan yihiin garabkaaga caleema qoyan ayay kula garab taagan yihiin waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guuleysta biidnillaah waxayna diyaar u yihiin heli ho inay kula garab istaagaan kulana xureeyaan qaybaha cadawgu ku haray ee state-ka Hirshabeelle biidnillaahi alkariim madaxweyne waxaan rabaa inaan aniga iyo inta aan ku metelo mas'uuliyadaba ku niraahdo hambalyo maadaama aynaan is arag tan iyo xilligii lagu doortay intaa markaan niraahdo waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga xuso ambassador Tarsan iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle iyo gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle oo ayaguna nagala soo qayb galay munaasabadda Umar Guux Raadiyo iyo TV ga City Maasinad Umar Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ay garab siinayaan ama garab istaag ay mar walba la taagan yihiin dadka sida ustashiga ku dhisanaya deegaanadooda markale Abuukar Cali Maxamed ayaa warbixinta noo haya deegaanka xumuray oo ah deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo ah kuwa deegaanka waxaana xilligan halkaasi ay ku wajahayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah waxaa halkaasi ku booqday mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro saraakiil ciidan iyo gudoomiyaha Dhuusamareeb adduuxa degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Khurow ayaa sheegay in shacabka ay u ballan qaadayaan in ay helaan goobo waxbarasho oo xilligan aan ka jirin gudaha deegaanka lagu magacaabo xumuray dhanka kale waxa uu tilmaamay in dadka ay ka bilaabeen meelaha qaarkood isku tashi ay ku doonayaan in ay ku soo celiyaan xarumihii waxbarasho ee halkaasi ka jiray ayna ka garab siinayaan annaga maamul ahaan iyadoo qayb aan ka nahay intaas baahiyaha aad ka waranteen oo dhan waxa maaragtay noo gaar ah in aad jeceshihiin deegaankan la yiraahdo xamure inuu noqdo bar heedaha samafalka loo sheego
سيستم كماركتي هيدو وحكو بحيانا كجرة ماشان اللاسيو أقانسيكي برهان أنا هدي له هيرا دو حنو أقانسانينا برتي علي سلحي أو حقاس كجري جرتي أو دان كان أول مركب ورسل ديقه دو هاي حمو رأينا ونغضو هدي له هيدو وحنو سيهر دا كعود سانينا هدي له هيرا دو ما داما ديقان كانو ديقان كي عاسمان دا كتر ساني أوي هاي أدون كنو سيهر دي مانتا إلهي مهدي سوين كاقم هاد إلينا صعد كان قيب كتيهن أما بنا هقام in dadkan hadda uu jeedan ardaydi halkaas waa kuwa maraya waxbarasho u baahan yihiin waa dad runtii deegan balaaranna degan ee qaybaha idin kaga aadan oo wasaaradihiina in kaga aadan inaad maaragtay qaybtiina ka qaadataan inta badan deeganada hoostaga magaalada Duusmareeb ee Galmudug ayaa waxa maalmahan ka socday dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xaaladaha kala duwan ee xilligan qaar kood ay ku wajahayaan halkaas Abukar Ali Adabe Abukar yare Radio UTV City magalada Jowhar Maasteenid Abukar Cali Maxamed Qaybiga dambe barnaamijka saaka ee Soomaaliya ayaa nasa soo gaaray warka caalamka aad baad u maasantaa Maxamuud Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha khilaafka ka taagan yahay ee doorashada. Waxaana shirkaasi oo muddo saacado badan ah socday markii dambe ku biiray taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka ee Niisa Fahad Yasiin. Waxaana kulanka ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ku hurgudban hirgelinta hanaanka doorashada ee lagu heshiiyay. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe oo ka qayb galay munaasabada sanad guurada labaad ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniha ayaa sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay sal u tahay arrinta gobolka Gedo muhiimna ay tahay in xal laga gaaro waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu la yimaado aragti caafimaad qabta oo lagu xalin karo xaaladda halkaas ka jirta saacadihii la soo dhaafay ayaa waxa uu ayax fara badan ku habsaday deegaano hoos yimaada magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle iyo degmada Mahaday iyadoo ayaxaas uu baabiyay dalagyo dhowr ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellada dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ayaxani uu dhibaatooyin fara badan u geystay dalagyo u beernaa isla markaana lagu arkay inta badan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo degmada Mahaday waxa ay sheegeen in beero badan uu ku habsaday ayaxu sidoo kalena ay isku dayeen in ay ka hortagaan hayeeshee ay awood u waayeen waxaana ay ugu baaqeen madaxda maamulka Hirshabeelle in arintaasi wax laga qabto ugu dambeynna saaxiibyal madaxweynaha xilka ka degay ee Donald Trump ayaa sheegay in uusan ka qayb gali doonin xafladda calee masaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo dhici doonta sida uu qorshuhu yahay 20ka bishan Janaayo ee sanadkan 2022ka hadalkan ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka kadib markii xayiraad laga qaaday waxa uuna yiri dhammaan kuwa iga codsaday kama qayb gali doono xafladda calee masaarka ee 20ka bishan Janaayo guud ahaan waxa intaas iga eeg saaxiibyal wararkii caalamka markana waxaan dib idin kugu celinayaa Maxamuud Cali Umar Daacad iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya Maxamuud warkaas caalamka ayaa u dambeeyay barnaamij Saaka iyo Soomaaliya barnaamijku waxaan ila socodsiinayaa anigoo Daacad waxa barnaamijka soo saaray Umar Guud farsamada iyo Abuu Kariyare waxaad ka dhageysanaysaan City FM 89.9 MHz barta internetka aan ku leenahay cityfmsoomaali.com barnaamijka mid la aana intaan hawada mar kale dib ugu kulmi doono waa baada City FM Madiina sida ay isma dhaafnaa